sadarkiisan halkani waa mid ka mid ah gudadka ee ku yaala xabsiga dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida kaas oo markaas lagu ciqaabi jiray dadkii markaas iyagu ku xirnaa xabsigan godkan uu yahay mid markaas suuli ahaan oo bulaacada isla markaana qashin madow ku jiro ayaana loo sheegay in dadka halkan lagu hayn jiray intii la galiyay godkan muddo ay ku jiri jireen si markaas looga helo macluumaadkii waxyaabo badan oo laga rabay godkan wuxuu ahaa meeshii ciqaabtii ugu darayd ee soo martay maalmihii la keenay sagaalkii bishii oo Addis Ababa laga soo qabtay 12-kii mar ay ahayd bishii March 2015-kii waa halkan la keenay halkaa galabtii waxaa fadhiyay ninkii la dhihiday Shamaaxiye madaxweynihii hore Cabdiilaahi halkan uu soo wakiishay ninkaasaa la keenay laba nin oo kala meesha fadhiday inay jihaad indho iyo Cabdiraagan in la yiraahdo xilliga markaa oo iga soo horreeyay nimanka waxa way silsiladihii waa lagu xidxiray oo aad bay u garacnaayeen anaa la keenay waraa buur gaabo weliba intuu inasabad cayuu weliba wuxuu igu yiri waad kibirsanta la tagu igu yiri kan waa la soo qaad halkana la keenay galbaa la yiri waan diiday waa la imaray galbaa la igu yiri haddana waan diiday markii labaad markii si fiican la ii jilciyay ayaa halkana la isku maraa baa dhulka la dhigay saana lagu foorarin waa lagu dhigi marka gal haddii lagu yiraahdood ogolaatid xarig baa lagugu xidhi halkanaad waad ka dhaadhici waxaad qab halkaasaad ku istaagi tiir xagganaad qabsan marka habeenkii markay tahay 3 jeer 4 jeer baa biyo lagugu soo shubay waraa soobax baa lagu dhihi marka aad meelahan imaatid biyo lagugu shubay hohohohoho waa lagu dhihi ho waraa hoo cuntada waad nagaajaysan tahay laba maalmood oo cunin baa lagu yiri markii ugu horreysay waraa hoo baastada kowdhe midnaintu yihin biro hoo tibsiga ugu yiri markaan soo istaagay xaggan luuqa ka soo baxay biyaa lagu shubay yaa meel waxay ahayd run ahaantii aan ilaa hadda maskaxdeyda ka tirmaynin waxay ahayd taariikh mugdi oo na soo martay keligay ma ahayn asxaabteyda Khadiir ninka Cabdi Dheere la yiraahdo ninaana gelin nagu yaryahay halkan horta magacayga ana Xasan ayaa la yidhaah waxaan ahaa mud taragii halka siyaasadda ku xidhnaa jeelka ku xidhnaa markii hortaba la keenay waxa la keenay albaabka markii laga soo geliyey waxa anoo maaragtay sirwaalkii shaarkii anoo lay dayay wiilka casaymid ninka jeelkan ay siriyay qaabta badan dadka soo mariyay marka wuxuu yiri ninkan ma taqaanaan waa ina ciga waa Xasan ciga waa ninkii ugu weynaa ninkan ma taqaan hal la qaawiyo dharkii baa laga saaray buuma yar baa la reebay waxa lay fariisiyey meel ay halkan hawada kor ay kasoo galayso dabaysha halkan kasoo fareyso oo dhudhuba waxaan ku joogay maalintii hameenkii oo dhan baa meesha fadhiyey dhacantii oo dhan baa igu dhacday markay dhacantii igu dhacday waxa lay geeyey 12 habeennimo layga saaray waxa layga guri saddexaad layga isagunay qaaba waan qaawanahay waa sibid waxa layga shubay biyo 7 maalmood baan biyo layga shubay 7 maalmood waan dhex jiifay golkaas soo maray taas waxa lay geeyey aniga waxba lay weydiin maxkamadda inta lay geeyin ka hor meel waxa lay geeyey halkaas dadka lagu garaaco oo foosta ay taalo foostadii baa laygu qaabay de markii lay garaacay wixii layga rabay waxaan yidhi waa nin hay garaacinay waxaad rabtii moona sheegay faraayga qaada markii waa la qasab wixii layga rabay laga qortay waxaa layga rabay dawladda aad barbuqaandheysay afgan baad sameynaysay waxaad ay saraakiisha booliska ee maaragtay Cabdi Maxamuud oo kasoo jeeday SSI baad ahayd baa lagu yidhi sakala kacdoon baad sameynaysaa lagu yidhi inay maaragtay ciisaha dhulkii ciisaha la bixinayay odayaashii baad abaabushay waaskana waxaad u taa lagu yidhi amakaari ninka ciisaha kicinaya adiga weeyaan baa lagu yidhi kiisaska layga rabay baa taas ahayd ka ugu waaweyn markaan muddo ku jiray la daayay kiiska laga daayay kolkaan adana laygu soo heshay qaladii dharkii baa laysiiyey markaa laga erdegaya markaad wax shiigtay waxaas been iyo run yaan lama kala garanay waa dad jaahila waxayn waxaan inaad qaabkeedu samaysay iyo waxaa ma jirto cidda kula samaynaysa sheegan baa lagu dhihi aniga magacayga waxa weeye Jamiil Xaaji Maxamed kaas qolkan waxaan ku xidhnaa 12 bilood baan ku xidhnaa qolkan anigoo keligiiya aan ku xidhnaa kolkii u horreysay isagoo saasa sibirkaasa yaa laygu xidhay dadka gidaarka aad aragtay magacyadiisa ku qoran waa dadkii soo maray qolkan soo maray way ka mid yihiin ruuxa marka qolkan lagu soo xidho dharka banaanka laga dhigi hal nigis baa laga yaabaa in lagu reebo anaga inkastoo dharkiga waan tabeen lagu dharkiga waan xidhnaa hanu dharkiga xidhan baa meeshan sidan lay keenay 12 bilood baan deganaa marka qolka ku xidhnaashiisa waxa iga arrimaha iga qalbigayga marka kusoo dhacaan aan maaragtay mar walba aad xusuustaada ku reebay waa in xusuusta waxa weeye suuliyadan iga soo horjeeda aad arkaysaan waa 4 suuliyo soo jeeda iyo 4 suuliyo sii jeeda waa 8 suuliyo 8 suuliyo waxaa gelayay oo lagu xidhayay dadkii xufaadda ahaa ee qur-aanka Ilaahay xambaarsanaa ee ehluddiinka ahaa ee ehlu sharafka ahaa ee ahayd in madaxa lagu qaado kor loo qaado ahaa kuwii noocaa xufaadda ahaa yaa inta dharka laga saaro oo nigis lagu reebo
oo tuubo lagu garaaco iyo halka hooygood ruuxa musku sheegay inay arki doontaan halka mitir iyo halka mitir iyo barka ah waa musqul hal mitir iyo hal mitir iyo barka halkaas uu ninka xaafidkii isagoo nigis xiran yu saaxan halkaas uu ku tugan halkaas uu quraanka ku akhrin waxaan hasta waqti yada qaar kood waqti kamida yaan damac musqulii sideeda mid kamida yiraahdeen jimilka ah laban ka ah galo kaadiban damcayna inuu galo markaan damcayna inaan galo toddobadii kale waxa iska qabsaday quraanka ilaahay baa laga akhriyaa anigii intaan argagaxay oo si noqday yaa anigu kaadidaydii sidoo haystaan iska soo noqday oo kaxba kaa jigri waaye macnaha waxa weye waa waxyaaba aad qofka qalbigiisa u dhaawacay wey waa hagaaga kheeray sidaad aragtan haatan gudaha waxaan ku sugan lahay qolka sideedaad oo markaas mid ka mid ah qolalka dadka lagu ciqaabi jiray qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay sideed qol oo markaas afar iyo afar iska soo horjeeda ah aan gallo mid ka mid a si aan sharaxaad idinka bixinno inta uu mitir uu ka kooban yahay sidaad arkaysaan haatan waxaan ku sugan lahay qolka sideedaad mid ka mid ah qolalka uu ka kooban yahay qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex mitir oo dherer ah iyo laba mitir oo markaasi ballac ah waxaan naloo sheegay in halkan markaasi lagu xarayn jiray dad tiradood ay gaadhayso afartan ruux su-aasha la isweydiinay ayaa waxay tahay qolkan ka kooban saddexda mitir ee dherarka ah iyo labada mitir ee ballaca ah miyuu qaadi karaa afartan ruux waa su-aal markaas in la isweydiiyo u baahan isla markaana halkaa laga garan karo tacadiyada goobtani markaasi ka dhici jiray halkan waa qol ka mid ah qolalka ugu waaweyn ee loogu magacdaray chief iyo joog halkan aada u jeedaan darbigii waan taabtay ilbaabkan markii la xirana waad arkaysaan steeg ahaan waa sidan halkan ninaan soo marin uu nagu yaryahay waaba qolka ugu weyn qolkan aada u jeedaan ee sidaa markaan dhaho hadda gacmahaygu isgaarayaan koob iyo toban qof ayaa ku jirtay kan ku xiga saddex iyo toban qof baa ku jirtay waxaa ka mid ahaa raggii ku jiray raggii amaraarka oo nalif ahaa maxamed anni cabdiwali xayraan macalin shuuriye maxamed aadan oo ah nin waxa weeye deegaanka u dhashay oo dhallinyaradii khaladka lagu soo xiray waxbaratay ka mid ahaa koob iyo toban qof ay halkan ugu jireen labada kun iyo sideedii bishii sideedaad halkan wixii ka dhacay wax lasoo koobi kara ma aha waxay ahayd xilligii ay ugu magacdareen juhuladii meeshan haysatay abay macmiil afar bilood ayaa laisgaraacayay afar bilood oo kamil ayaa laisgaraacayay ma jeclin halkan inaan dhimaano laakiin waa taariikh madow oon leenahay oo marnaba aysan bannaanayn in la qariyo ama la daboolo soo gelitaanka maanta ay ugu horreysay meeshan lasoo galo dareenkayga uu isbedelayaa wixiina lasoo mariyey baan xasuusanaynaa wax aada u foolxun oo madow ayaana lasoo mariyey nin aan halkan gelin ma jirto waxaan idin tusi doonaa chief iyo jookii kasii daraa ee waxa weeye qolkii ugu yaraa ayaan idin tusayaa qolkan si fiican u eega qolkan waa qolkii chief iyo joog la dhihiyey magacyada ku qoran waa magacyadii dhallinyaradii iyo ehelkii halkan soo wada maray halkaa duleesha halkaa duleeshaad u jeedaan waa halka suuligii ahayd qofka markuu meesha lagu xidho wuxuu samaynayaa wuu iska laabayaa wuxuu saarayaa alaa wuxuu iska dul saarayaa cowskan horteenna ayaan guran jirnay cowskan wax badan buu noo qaban jiray waa qolkan la yidhaahdo chief iyo joog run ahaantii dadkii soo maray ayaa garan kara adoo halkaa ku jira ayaa waxaad ilaahay ka baryaysaa caawa inaan lagula bixin habeenkii markuu maqrib ay noqoto ayaa meeshan dhibaato ka bilaaban jirtay habeenkii adoo halkaa ku jiro ayaa waxaad xirsixir garanayso dhammaan sheegaysaa ood akhrisanaysaa ilaahay halkaa inuu kugu nabadgeliyo un caawa run ahaantii naxdin nooga badan mana soo marin afar sanoona halkan ku jirnay habeenna nabad kumaanan seexanin maxkamadu waxay ku xukuntay saddex sano ay ku xukuntay saddex sano markay ku xukuntay la soo celiyey waxaa la siiyey macyuus halkii baa lagu celiyey macyuus marka lagu siiyey waxaa tahay nin furaash la siiyey oo maanta sariirtiis boonji ugu sareeyey furaashka nin loo xidhay baa tahay markaa meesha markii lagu celiyey waxaan ku jiray haddana laba bilood oo kale aan kusii jiray waxaa la igeeyey guri ay asayd ku jirtay iyagoo labaiyo soddona oo khadiir unbaa markaa ka maqnaa inta kale waxay ku joogeen koob iyo soddon dhallinyaro ah oo iyaguna kiisaska noocaasa loo haystay kii halkii baan ku jiray afar bilood oo kale waxaan ciqaabaha gurigaa kale nagu soo mareen waxaa ka mid ahaa injir baan aada noo gashay suuligii uu nadhex yaalla labaiyo soddon qof baan nahay sawaan kala jeesanaynaa dhar lagaama maydhayo wax lagu siinaya ma jirto biyaha lagaama qaada xaarka lagaama daadinayo wax biyo oo lagu siinaya ma jirto ma maydhanaysid wax markaa maxaa nagu dhacay
injir badan ma nagu dhalatay marka waxa injir ma aragtay saad iska urunaysid marka ciqaabihii nagu soo maray tan waxa ay dhibaatooyin badan soo gaartay waxana soo gaadhay in xaarkan laga daadin waayo in loo meeri waayo inta baan laga jir waayo in ma aragtay in odrada lagu dhacay halka lagu soo gaaray wax kamida afku inuu nadaato ta kala xiniinyaha inay fanaan naga soo daataan odrada ugu badan baa dubka iyaga inuu isbedelo ayay noqotay marka mas'uuliyiintu soo maraan waxaan bariyay inta yar inaan qoraxda fadhiisana 15 daqiiqo dibaatooyinka marka qoraxdu inay ay tahay in vitamin ama ay qoraxdu qaalid tahay waagaan ogaanay ta kala gudigan guriga waa mudi in ha waa ku dabeelay inta iyadoo dhan in ragaad arkay muraada waxaan waxay waa madawgii weyn qoraxdi iyo madawgi iyo wixii dhan ta kala chief iyo joog guriga ilaan waa soo mariyay dhaw waxaan ku jiray bil baan ku jiray chiefka suuliyal weey suuliyashii waa hoosta laga baneynay waan tag doonaa suuliyasha qof ma jiif ma fadhiisan karo mana jiifsan kartid waa taagnaanaysaa qof intaa in leegna waa la jaray halkan aan joogno waa qaybta markaasi koobaad ee chief iyo joog la dhaho ee markaas waxa ku xilnaan jiray sad arkaysaan waa suuliyo waana qol markaasi aad u yar dad markaasi iyagu macallimiinta xaafadul quraanka ahaa ee markaasi ilaahay karaameeyay oo halkan marka iyagu dhuu ciqaabi jiray sad arkaysaan isla markaana ay kala kulmeen tacadiyo kala duwan ee waan garan karnaa qolkan hadda markaan soo dhex istaagno inta uu ka kooban yahay waa hal mitir iyo hal mitir iyo badh waana meeshaad arkaysaan ee ciriiriga ah isla markaana suuliga ah oo hoy u ahayd dadkii marka ilaahay karaameeyay ee markaasi xaafidal qur-aanka ahay macallimiinta ahaa waqtiyada qaarkood waxaan dhihi jiray markaan arko 76 macalin oo xaafidkii qur-aanka ah 76 macalin oo xaafid qur-aana oo xufaadii magaalada jigjiga macallimiinta ka ahayda marka halkaa hortayda qolkan gala hortiisa lagu qaawiyo ee lagu garaacayo jirkeegu isigu noqon jiray kitaab qur-aan aanu akriya waxaan xasutaa kolka la garaacayo ilmada iga dhacda kitaabka qur-aanka ku dhici jirtay waxba uma qaban karo xamadhi dadka kale ee siyaasiyiinta indhargaradka iyagana saasoo kalea loo geli jiray dadka soomaaliya laga soo xidhay shabaab baltiin loo haystay iyagana waxaan xasuustaa wiil wuxuu yidhi bay dhabaagteeda laga soo qabtay buu yidhi maxaad raadinaysaynkasu geel gaal fadow bu gaal fadow af maymayguna raxan weyn gaal waa geelaad buu yidhahdaa geel baan raadinayaa war gaal baan raadin buu yidhi sidii baa lagu soo qabtay kaasoo kale halkana wuxuu ku jiray 114 lasii daayay diyaaradda la saaray ee xamar loo gudbiyey buu jiray dadka noocaasoo kale dhibaato fara badan baa saa ku soo maray marka waxa weeye inaas ayaan ka xasustaa marka waxa weeye waxani waxa weeye waa wax ilaahay boqorka looga mahad celiyo in maantana 15 aan 11 bilood qolkan ku xidhnaa maantana anigoo xora in aan halkaa ku hadlo ilaahay baa igu simay alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahy cid kasta oo mas-uuliyad haysana waxaan kula dardaarmayaa inay dhaqankii noocaaha oo kale inay ka waantoodo haatan waxaan ku sugannahay qaybta markaasi qolka saddexaad lagu magacaabo oo iyaduna ka kooban 8 qol oo markaasi ah 4-4 iska soo horjeeda bal gudaha ayaan u geli doonaa si aan u ogaano waxyaabaha halkan lagu samayn jiray dadka sidii loola dhaqmi jiray tirada dadka markaasi calaaqo lagu xidhi jiray inta mitir ee markaasi ay ku kooban yihiin gudahaan u galno waa tahay qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay mitir ahaan marka aan sharaxaad ka bixinno 3 mitir oo dherer ah iyo 2 mitir oo ballac ah iyadoo markaasi naloo sheegay in markaasi lagu xidhi jiray qolkan in ka badan 40 ruux ama hadba inta uu qaado ee tira ahaan dadka iyadoo aan garan karna markaa su-aasha la isweydiin karo qolkan oo qaadi kara un 4 ruux ama 2 ruux in markaasi lagu xidhi 40 ruux taasina ay tahay wax ka baxsan xuquuqda bini-aadamka qolkaas waana suuli suulina waad aragtaa inuu yahay isagoo suuligaasaba dadka lagu caqabadan jiray maxaabiista waa lagu soo xarayn jiray 50 nin baa lagu soo xarayn jiray marka 50 nin ma qaadayo oo 2 qof agagiisaba loogu talagalay iyadoon 50 loogu talagalin baa marka ay halkaa mari waayeen cag lagu xarayn jiray iyo budh baa laysugu riixi jiray marka laysugu kaayo riixo halkaasaan ku jiri jirnay iyadoo jiif male waa la taagnaanaya qofku si u taagan yahay u taagan yahay baa biyano loogu shubaya loo buuxinayaa meesha wuxuu taagnaanaya 3 bilood rag baa taagnaa oo lagu hayay galkii ka dhaca oo 3 bilood taagnaan jiray qofku si u taagan yahay baa dhiiggu wuxuu isugu gararayaa qaarka dambe si u taagan yahay qaarka dambe buu u gararayaa lagu hayay wuxuu waa xalxalayaan biyana wuu kula jiraa wuuna taagaya mana fadhiisan karo sidaa u taagan yahay lagu hay markay xalxalaan waa wada qarqarxaya hadduu fadhiisa isdhaha fadhiisana ma fadhiisan karo dee kuwii kalaa la taagano waa la wada taagay dadku wada taagtaagan yihiin